لعقت أنا قال لي هذا هدان حساب حج واي قيسة لعقت أنا قال لي هذا هدان لكل ميو لا سكدره وهي جيك عن توري أي كسر نقط حد كوا كوا ذكر أرجان وها إيوه كلفي أو إيدي بي وها نكمل أهاجري نمانك لو هنجبو أو شباب كيرا قبائل لذا ككين بس موليد معو تحو وانا بدون عيلان وان كلا كل مجيد دهوري دقال كا وحاو نبدون كاها مير تقو وحاو دحيدت كيسو نبدون ووها اي قواريج تهال شباب بلسي وو قادم واي قلادات كا قواريج تا قري ايونا كا قاتي موليد كدي مركي اي ادرين ان لعقب بادها وكسو اروريو دد كيسا وحال اي دري لعق waxaa lay diray inaan tiriyo qoys kasto degan waxay ilmo leeyeen adoga haweenka gabdhaha igaarta xoolaha beer waxay ku tiirsan yihiin warqadan ay ku qoran tahay intaas laga rabaa inaad kala bixiso markii dadna laga qortay dadna ma awoodi karo uu leeyahay anigu waxaan la soo taagnaa dhama awoodi karo dawladda jirta maamulka waa la kala haystaa wadanku waa kala xiran yahay baasadan aan sida waxaan idin kaga soo qaada dad maamul hoos joog war qortayda u maqan qabiilkaadna tiina wax iga dhiibaano dhahayo tuuga haweenka oo qabana ma aqaan ilmaha oo dhalana ma aqaan waa mahadsan tahay leeyiray adiga gooniya tahay guri lama metiro oo dhagaxa oo fiidow ku yaala qablaygu si nabadoon mawlid markii la xiray waxaa lacagtii soo ururiyay dadkiisa oo isxilqaamay balse markii ay soo deeyeen ayay mar kale qawaariirtu u direen inuu soo tiro koobo dadka uu nabadoonku u yahay tiradooda iyo lambaradooda haddii ay tahay xaas la qabo gabar aanan weli la guursan iyo hooyo waayeel ah balse mar kale ayuu ka hor yimid ninkaanow anigu oday haddaan ahana naagtaada nambarkeeda sheeg ninkan iraahaway naca heshiimayno aan iri naagtaada nambarkeeda sheeg waa shirib ninkan iraahaway naca naagtaada nambarkeeda sheeg nin jecel ii ka laftoor is-su'aala naaga naagtaad qabta nambarkeeda sheeg haddaan iri ama si kale u idamo ma awoodi karaa nin ila dhashaa xamar joogo ilmo u dhalay baadiyaan joogaa xamar ma tago ilmihiisa hebel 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 ma dhihi karaa waa lagu dilaa amba sheeg waa xaajo aan shareecada islaamku waafaqsanayn waa xaajo qoor weyn qof kasta oo qawaariijta ku hoos noolaa sanadkii waxa uu naftiisa ka bixin jiray $110 oo ay ugu yeeraan jisiyo taasi oo aanan bannaaneyn in laga qaado dadka islaamka ah kamid aan ahaa jirnay nimanka aan gaalada dagaalaysana aan ahayn islaamkana aan ahayn oo lacagta loo diri jiray xilligii asxaabtii aheeda kamid aan ahayn lacagta la qaadaaba ku micnaheedu ahayd lacagta aniga laga qaada haddaan xisaab xij waa igeysa lacagta aniga laga qaada haddaan la kulmiyo la isku daro oo ayagii gacantoori ay kasoo noqoto xidka waa ku aadi karaa ee waysan ii kulmin waxaa kamid a lacagtaas lacag aan dayn ku jirsha oo naftayda aan ku fura oo madax furasha oo dayn ahaan laygugu leeyahaba nabadoon mawliid macow tooxow markii saddexaad oo ay isqabteen qawaariijta waxa uu kula dooday in si qaldan ay u qaadiyaan lacago ay ku sheegeen sako oo aysan u soo marin waddadii saxda ahayd annaga laftayna madhaba oo sisinta inayna sika waad aanan ayna lahaynan aan haysan waxay keeneen laptop oo ay leeyihiin madhabta aanan annagu haysana tanaadna ku bixaysi sisinta inaan laga qaadi karin waa inaan diidnaa timiday sisintaas si kamale aan dhahan laptop ay noo keeneen
madhabtaana anagu haysanaa yiri tanana ku dhaqmayna tiinu badil waa maahan oo ya waxana xog badaysa tii qoraysideed ha ka xogan u dareensanahay marka ma hay sharci nagu lama waafaqsi waxay yiriheen sekada saad idinku ku qaada jirteen 10 ka neefaday cayilantaas ka ku gooyso waa ilaa waa waaweyn yihiin soo dhibaato ma kitab tiradii sekadii kugu jirta maano tiradii sekadii kugu jirta uma baahna yiri ilaa 10 waa waaweyn waayay yiri hadii la iibsho 40 kii dhamaahayaana yiri neefku hadduu cayilan yahay 3 neef u dhigmaa 3 neef u dhigan yahay yiri ku bixima oo shariicadu ma qabtana ama dhigi kartaa waxay ku xigaysaa qoragaana qabo Mowlid Macow Tooxo markii ugu dambeysay oo qawaarijtu uu qoriga u qaatay waxay u direen inuu soo xaliyo gabar aanan wali guursan oo ay ku kufsadeen 3 ka mid ah qawaarijta waxa kamida oo aan jawaab ka bixi weynay nagalana sii waayay inaan soo aragno anagoo nabadoona kufsi gabar la watay ee xafiiska hore gashay ragna leeyahay haa wataniimaya oo idinkaana mas'uuliyiintii jawaab naga siiyaan dhan waxa soo wa dhaceen laakin xafallaahu yeyna yiri xafallaahu adiga hun wax ka soo dhaco hun iska xafi aqul ma ya hadalna mustaqbal kale lagu dheeli waxa lagu xaliyay in ummada muslimiinta u baahneeday way adiga xanaagi ma kartid muslimiinta tagen akhyaarti ma tihiin nabadoonadi ma tihiin عفى الله وضحى أحمد سلاد ورباهن تقرنكا